السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكن ونندل يرى يا وحيد وحان لنا ولا هاي كوري أهل كيغا وحان مركز إيوي ما دبو يدي بيا بح هبينكي وهبينك استوى عن رياضة رياية يقتي مادة معاوستي دا هبلها كوري كتشوغا كو أن وحسكونا هاي ويان هبلا أن لدى شيء أو هو يدعي دا شيء يا بهاي ماها وأن كحي الشوضاين أي معاوستا أي ميران سببتو آه معاوستي وحكو داك سنبو يري بيها يغيغا يمي أكو رياضي رياضة يغا قصوا بحاي وحن مركز سمي يابو يري معاوستا وان اسكالا اللابتا مركز مدد تالو أما مالين تي مركي قلشي هبين كيوان اسكحي دا بيل مركان هبين كستا ايغا يمادان بيها اسبان عنيكو اسكا ميرابوي لكن وحو يري بيها اس كما اركو ان اي ادق يهين ومعوستا ايدا اي سوكو چين ايان اما اي سوو رون ايان اي ان اي ار لي يهين اي ار مركا اي سمين ايان او وحو رين ايغا موقتو حدا وحي مركا قار ميشي اي كاقا دعديوا biyihii anuu habeen kasta macawsti ku biya baxaya haddana wuxuu dhawaan mararka qaar hadii aanan hal habeen ama laba habeen aan biyuhu iga iman tii hore waaba iska baabaaysaa wiil markaa waxaan shaki igaga dhacay buu yiri inay biyahaygu biyo uur samayn kara inaanay ahayn oo haddii aan guursado biyaha noocan u khafiifka ama biyaha san u khafiifka inaanay biyo uur samayn karaba aanay ahayn shakigaasan baryahan qabaa buu yiri arrintaas aanan ka warwarsanahay waxaan aad u jeclaystay buu ina su'aashaad iga soo jawaabtaan aad u mahadsan yahay haddii aynu u nimaadno su'aashiisa biyaha ninka marka ay yimaadaan laba way bay u soo baxaan biyuhu inay biyahaasi ay ku yimaadaan adigoo galmoonaya oo galmo ku jira inay ku yimaadaan iyo adiga oo galba ku riyoonaya oo markaa galmadii dhexda ama galabeedka kaga jira inay markaa biyihii ay yimaadaan oo galma ku riyooday laakiin waxaa jirta biyo kale oo ninku isku arki karo macawstiisa uu ku arki karo ama marada uu hurdo uu ku arki karo oo xadda iyada qudhoodu riyo camal ku iman kara laakiin biyihii cuslaan ahayn tusaale ahaan oo kale waxa uu ku riyooday qoftii dumar ahayd oo uu taataabanayo ama uu dhunkanayo ayuu ku riyooday ama isagoo wax daawanaya ayuu ku riyooday biyahaa soo baxaya biyo markaa ninkii uu galmadii ku samaynayay maaha biyahaasi biyaha menida la yidhaahdo ee markaas hordhaca ee biyihii manida cuslaa aan ahayn ayay noqdaan markaa ma samayn karaan biyahaasi inay macawista soo gojiyaan ama inay urtoodu ay saayid u badato ama inay markaa meesha ay ku dhagaan ay ku qalalaan oo dhagax camal ay ku noqdaan oo wax adag ay ku noqdaan biyahaasi inta badan ma samaymaan waayo biyaha raggu dhowr nooc ilaa saddex baa loo qaybiyaa kuwa iyagu iskaba yimaado markaad maalintii aad daalantay ama shaqo aad samayso ay kaa yimaado iyo kuwo biyaha iyaguna aan iyagana manida la yidhaahdo oo iyaguna qofka ku iman kara inuu waxyaro niyaysto ama inuu dareen helo ama inuu kacsado ama inuu qof dumara taabto oo xubinkiisa taranka laga dareemi karo ama maradiisa uu ka dareemi karo markaas haddii aanad ku haddii laakiin aad ku riyooto adigoo gogol iyo galmo samaynaya biyahaagiina ay qaabka u yihiin markaa lafteeda lama odhan karo biyahaagu waa khafiif biyaha waxaa tamartooda lagu ogaadaa tayadooda lagu ogaadaa caafimaad qabkooda lagu ogaadaa waa in la sameeyo analysis iyo diagnosis markaas ayuunbaa la ogaan karaa quantitiska iyo qualitiga tirada iyo tayadaba markaas unbaa la ogaan karaa markaas riyada inta badan qofku haddii aanu isagu wax sii daadaawan ama aanu wax niyada gashan wax dhibaataa oo weyn qofka uma geysato waxaan kugula talin lahaa shakiga iyo warwarkana iska daa sida ugu dhaqsaha badanna guur xalaala u raadso intaas ayaan kugu soo urinayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu